بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحجر وحياو بدن او نلشو كو تاغيرينين دادالكي لوبانا هدي اللتي مادانا نلش قيب والبو او ادوغ جرتو وحاكو سهلالانيسو ان ادغولك جرتو ادوا موغال كان وحاندين كوسو قدبنينا ويل مدي اها او نلش هيرك جاري فلان هدي ادنوغ عصوب تاي او ادن هوري سبسكرايب نوغو سارين مانت انو سار سي ادولا سعطو موغالا دينا ويل ايا مدي اها مدي وحالي جرادا ويل اما قبر روحو دونها نغده قف اي هو يدي اي ابيهي كلي اي دالين عرورتا غار قود هو يدد كليا اي مدي كن نغدان او هو يدا ايا لغا يابا كلي اي ناي داشو ابونا المكالا او مركاسي دالا اساقو ناكالا كدالايا اما اباها او مدي كن نغده حقيس او هو يدا لغا يابو اي ناي المكالا داشو اي دو ننكالا او دالايسا haddaba wiilkan wuxuu ahaa wiil hooyadii iyo aabihiiba madi ku ahaa oo labaduba asaga kaliye ayay lahaayeen nasiib xumo markuu 4 sano jirsaday ayaa aabihii gariyooday hooyadii kaliis ayay haysatay ilma kalena ma aysan dhalin way ku dagaashay aad iyo aad ayayna wax u bartay markii uu dugsiga sare u dhameeyay oo qarash alla dhaqaale kasto oo hooyada haysatay ay ku bixisay oo sidaas oo dugsiga sare uu ku dhameeyay ayaa nasiib xumo markale hooyadii geeriyootay asagana magaaladii uu deganaa shaqo uu ka waayay shaqooyinka sidaan la socono Soomaalidu waxay ku bixiyaan qabiil shaqo ay raasaday oo markaasi aqoonteedana u lahaa shaqadaasina wuxuu ku waayay qabiil dartiis wuxuu go'aansaday in uu noloshiisa uu meel ka soo saaro maadaama hooyana uusan lahayn aabana uusan lahayn oo aabihii hooyadiiba ay geeriyoodeen wiil dhalinyarana uu yahay wiilasha qaarkood walaalahood ayaa gacan qabta madi ayuu ahaa wiil iyo gabar la dhashana ma aysan jirin inkastoo abtiyaal iyo eedeyaal iyo adeero uu lahaa haddana kuwaasi noloshiisa waxba kama aysan qaban karin haddii ay wax u qabtaan waxay siin kareen oo kaliya wuxuu cuno maalintaas iyo meel uu seexdo laakiin ninkan wuxuu ahaa nin higsanaya meel fog wuxuu rabaa inuu guur sameeyo inuu ilmo dhalo inuu hanti yeesho inuu guryo iyo awlaad badan uu dhalo si uusan madi ay uusan u noqon ilmihiisa sida uu asaga madinimada iyo agoonnimada ugu soo koray qof walbana waxa u qoran wixii Allaah u qadaray ninkan waa u dhaqaaqay magaaladii uu degnaano waa uu ka tagay wuxuu aaday magaalo weyn oo dad badan ay ku nool yihiin amiraad aad u sareysana ay markaasi leedahay shaqada tan ugu liidata ayuu shaqo ka bilaabay laakiin wuxuu ahaa nin dhaqaale aruursada oo lacagta uu helo hal maal aan cunin waxna yaan war kugu daalin hanti ayuu sameystay xaas ayuu guursaday maanta wuxuu leeyahay 3 ciyaal ah ganacsi waa asaga leeyahay iyo dhaqaale waa asaga leeyahay oo noloshiisa ku filan iyo ka badan ayuu haystaa marka dadaala waa uu gaaraa meel walba oo nolosha aad ka joogto haddii aad dadaasho waad gaaraysaa yoolka ay igsanaysid qofka haddii uu doonayo nolosha in uu heer ka gaaro waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inuu hami leeyahay hami fog oo meel fog leeyahay isla markaasina waxyaabaha uu ku fikiro oo go'aansado inuu ku dhaqaaqo oo uu hirgeliyo waa ku maasantihiin daawashada muuqaalkan fadlan hadii aad ka heshay share grey si ay dadka looga faa'iidaystaan laag ino saar subscribe ka nagii loobin maadsani.